ururka badbaado diplomacy and charity organization oo inta badan ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada iyo caawinta dadka baahan ayaa habeenimadii xalay hoolka mahuraanay magaalada Ceergaabo munaasabad ballaaran oo lagaga hadlayay doorka dhalinyaradu ku leedahay bulshada dhexdeeda ku qabtay waxana munaasabadaasi oo si khaas ah ay marti ugu ahaayeen qaar ka mid ah aqoonyahanka gobolka Sanaag ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda kaluumeysiga Soomaaliland iyo badiba dhalinyarada halka ka gobolka Sanaag uu gooreyna waxa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha ururka badbaado runtii ururkan wuxuu aasaasmay 2016kii dabayaaqadiisi runtii ururku wax qabadadiisu waa ay badnayd hadday khayri ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd mujtamacaad sidan oo kale la isugu yimaado dhammaanteen haddii maskaxdeenna la isku biirsho oo la isu geeyo miradhal iyo faa'iido nool ayay dhalaysaa Allah idin karaameeyo waxaan halkan ku marti qaadaynaa aan doonaynaa inaan mowduuc ku gorfeyno ku saabsan doorka ay dhalinyaradu ku leedahay bulshada sideedaba waxaan ogsoonahay bulsho waxay ka jirtaa ama ay ka nooshahay mowduuca dhalinyarada ama halka inta heerka dhalinyaradu ka joogto mid ah ururka badbaado diplomacy and charity ururkaas oo ah urur ka shaqeeya dhiirigelinta dhalinta sidoo kalena ka shaqeeya taakulaynta wuxuu ka soo qayb qaatay barnaamijyo kala duwan oo lagu qabtay magaalada Ceergaabo Xidhiyan maanta waxaa halka ka noogu casuuman laba aqoonyahan oo u dhashay gobolka Sanaag waa Cabdi Naasir Axmed Haaji Aadan iyo Saciid Cabdi Xasan دورك اي كل هذا هي دلنتو برشدة ولا أوتي العلم عالما إلا شابا ثم تلا هذه الآية قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم وقد أخبر الله تعالى به ثم أتى يحيى بن زكريا الحكمة أصيدوك لنا وحالك سيكا لي عبد ناصر أحمد حاجة آدن يسعيد عبد حسن وهاق ويهن كي لقصوا مرتقى دي برمامش كاسي بالمحاد دليراهان إنها استع عواقب ganacsiyada iyo meelaha kala duwan ee shaqaalayaan way iska kooban yihiin waxay dalka ku soo hooyaan haddana cudud badan oo dhalinyaro soo baxaysa cududan dhalinyarada ee badan soo baxaysa oo aan beerana ku wajahneyn aan warshadana ku wajahneyn aan sidoo kale technology ku wajahneyn aan private sector iyo public sector kiin aanu shaqo siinayn maxay noqonaysaa mustaqbalkoodu waxaan ka hadlaynaa duruftanaga naxaysta duruftaas halkeedan baadi goobnaa oo aan ognahay wax badan laga hadlay laakiin solution-ki iyo halkii aan la helin hadii la helana lagu dhaqaaqin arintaasi loo sameeyo marka waxa muhiim ah qofku suu uga hortago wax ku aadan oo tahriibta ugu weyntahay koow qofka dhalinyarada ah la rabo inuu ka gudbo arintan ka hadlayno horta waxa lagu baahan yahay caziima iyo gaan qaadasho adag baynu baahanahay sanno maskaxdeena iyo muruqeena dalkana wax u qabano anaga oo dhalinyaro ah war aan ka fikirno sidii aan dalkan hoggaan fiican ugu noqon lahayn maskax muruq maal waqti sabir iyo niyad nool bulshadeena waxay matalaan in ka badan 75% min sukaane yaani boqolkiiba 75 fikirkooda iyo muruqooda bayn waxaan ku dhiseynaa mustaqbalka ummadeena waa hadii aynu calaamado iyo qawaacid u jeexno way hadal wacan iyo u tanee naftaada taageer talkaago la tartan filkaago tartar kali wanaaga diinteenu say tiri hadayi in naftaada waa tacati kaare ha ku dhicin tahriibta hana u tagin cadaawaha ha marin cadceeda ha ciilin hooyada cududa aabahana ha ku biilin qeyrkii maray aqliyan baanu isu keeni karayn marka sida daraadeed waxaan kaga duwanahay oo anigu aan aaminsanahay dhalinyaradan nolosheeda waxa la bedeli karaa dalashada laga bedeli karaa gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasima waaxid ka horumarinta iyo xiriirka wasaaradda kaluumeysiga Soomaaliland Yasmin Yusuf Muuse iyo gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daadey gaar ahaan reer Ceergaabo intiina ay hor fadhidaa iyo inta maqan ay daawan doonta waxaan uga mahadnaqayaa sida dadaalka badan ee isu soo urursateen idinkoo aan beelaydin kulmin oo aan ku kulminin arrin gaar ah oo wax waqtigiina ku luminaya horumarkiina sidaad uga taqalustaan qodobkii la oran jiray Ceergaabo iyada isku habsantay aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa horta markii ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada tan badbaado waxaan u maleeyaa xafladii saddexaad ama tii afraad haddaanan oo aan ka qayb galo oo dhalinyaradaas ay soo bandhigtay anigu
وحن سويدينا يا سؤال سكول كان سكول كان لهذا صفاء ارغاب مخو كغه دويه سكول هذا كلام سؤال انا سويدي انا قاعد يا جور اي كمت ولي ما هان ارق دلن يرين انت اي تيمي تراهده برنامج خير يبان ودنا اما وحا اسانو دوننا انانو قبانو waan safaahin gunaanadkii munaasabadaasina waxa halkaas dhalinyarada badbaad oo shahaadooyin ku gudoonsiyeen qaar kamid ah xubnaha sida gaarka ah ula shaqeeya ururkooda Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV magaalada Argaabo.